أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. halka waxa ka hadlaya Dr. Cismaan Cumar Dowlo jooga magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inamada gacanta fudud iyo hablaha gacanta fudud inay fariintan qaybiyaan si ay u gaadho cod kasta ay qusayso. fariintani waxay ku saabsan tahay dhul ay leedahay wadada cad ama wadada Hargeysa road to ina guuxa from Hargeysa to ina guuxa loogu talagalay inay gashay laamida ee dadka deegaanka ku nool ay samaysanayaan ayaa wax weerar ku soo qaaday waa xishiinta bahalaha ah ee ku mabay hantida ummadda ee dawladda hoose Hargeysa haysta kuwaasoo dhulka booba dhaca maalin walba gacmaha iyagoo dhiig ku leh ilkahoodu dhiig leeyihiin dhimiciyahoodu dhiig leeyihiin ay maalin walba dhulka hantida ummadda ah ka dhaxeeya baloog u cunaan iyagoo carruurtooda siiya xaaraan maqdaca iyagoo guryahooda ku goglada ku sharaxda hantidii ummaddoo xaaraanoo maqdaca haddaba salleellay ahayd intay dhul baloogya ah oo ay leeyihiin dad iyaga laftoodu boobka ku jira oo iska ootay dhul ilaahay dhulkii ummadda ka dhaxeeyey intay u qaybiyaan ay u sheegayeen danguud dhul danguud layidhaha ay ka goynayeen dhulka danta guud oo macnihiisu yahay in lagu dhiso iskuullo in lagu dhiso emseejiyo in lagu dhisto xadiiqado lagu nasto oo bartaa imaka aan fadhiyo kale ah in ummadda haddii ilaahay idmayo loogu qabto wax dantooda in station boolice laga dhiso in garoomo kubadda lagu ciyaaro carruurta yar loogu sameeyo laakiin baloogyadii ay danta guud ku sheegeen ay ilkahooda dhiiggaa ku cunaan miciyahooda dhiiggaa ay geliyaan dabeedna ay saa ku boobaan iyagoo ka awood haysta halka ka sarraysa oo iyada lafteedu lagu cuno hilibka dadka waaba baloogyee hilibka dadka lagu cuno waayo haddii ay jirto dawlad dhexe ama central governmentka ay cadaaladi ka jirto oo uncorrupted ay tahay iyaguna corruption kumay dhaceen inay sameeyaan laakiin waxa weeyaan guri islaantii lahayd guranayso odaygii lahaa gurayo carruurta yarna way guraysaa waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka iyo cidda ku agdhow ee awoodda leh dhulkaa madaxweynuhu waddada cad u saxeexee la sheegayo ee waddada cad loogu talagalay in lagu iibiyo in lagu sameeyo ama lagu dhiso inaan dhulkaas xaaraan maqdaca ay tahay inay iska iibsadaan iyagoo inan yaroo deegaanka Hargeysa ka mida laakiin aan ka iman deegaankaa laga soo dooranin ku sawirayo le hebel xasan shaxar baa leh magacasaasay ku sheegayeen waxaan u sheegaynaa dadka dhulkaa ku nool ee deegaankaasa oo ah dad liita oo iscaaya oo ninba nin caayayo inay wixii propertiga ama hantidooda ka dhaxaysa inay ilaashadaan inay haddii ilaahay idmayo meel uga soo wada jeestaan hantidooda inay diidaan anigoo bartaa joogaa lacagta waddada cad layga soo qaadaa sababta dhulkii waddada cad la siiyey la leeyahy waa loo iibinayaa oo nina yar baa iska iibsanaya ama iska qaadanaya maannaan fahmin manaanaan garannin mid caqliga bini'aadamku yeelanayana maaha waxaan uu sheegaynaa cid kastoo arrintaa ka damqanaysa ka dhiidhiyaysa inay wax ka qabato la isgarab taaga guddida sahan barwaaqo ee waddadaa hadh iyo habeen u guura bahallaysa in la isdul taago cali sanyare hoggaamiyaha ruuxiga ah ee waddadaa cad intaasoo diyaaradood u fuulay halkay rag xisbi iyo corruption ugu fuulaan diyaaradaha isagu wuxuu u fuulaa in deegaanka development lagu sameeyo horumar lagu sameeyo waannu ognahay kuwa la macaasha dawladda ah ee kuwa ilkaa dhiigga kula la macaasha inay cali sanyare meel kasta ka caayaan inay ka soo hor jeestaan inay horumarka deegaanka diidayin waannu ognahay inay ku dhex dabaqaan siyaasad xunoo nacasnimo ah laba waxoon isqabanaynin siyaasad iyo boorash inay isku qaldaan horumar iyo siyaasad inay cali sanyare yidhaahdaan xisbi kaluu ka tirsan yahay maxaa ka galay xisbiga kaluu ka tirsan yahay yuhuud buu noqonayaa hadduu doono laakiin horumarka beesha ilaahay yuhuud kama dhigee
nin waxa weeyaan sarkaal weeyaan UN-ta u soo shaqayn jiray sharaf badan adduunka ku leh waxaanu idiin sheegaynaa waraysiga ku soo gabagabaynaya maanta shirkaygan jirahayd samada hawada ku qabanaya magaalada Oslo dalka Norway inay arrintaa laga dhiidhiyo la diido in dhulka wadada cad si korobtida uu gacan kale u galo korobsana in dhulka wadada loo iibiyo lagu sameeyo si dadka reer miyiga ah iyo deegaanka halkaas uu horumar u gaadho waxa la isku dhaafaa laameyda waxa gabiilay horumarka gaadhsiiyey waa laamidii siyaad barre u sameeyey waxa weeyaan sababta loo hortaagay in laamidu ay gaadho ina guuxa iyo salaxley waa deegaanka oo lagala dagaalamayo horumarka waxa weeyaan wadadii Cerigaabe 1000 kilomitir ahayd waa la dhameeyey tan 100 kilomitir oo la oran karo waa wadadii ugu horeysay lagu dayday ee lagu soo hirtayna 10 sanadood bay imika taagan tahay sababta u taagantayna waxa weeye dadka ducufka ah meesha ku nool oo iscaaya jin dagaageeya ninba inuu dabada hayo ninba inuu dhabarka toori kala dhaco oo doctorku wuxuu idin leeyay arrintaa waa in wax laga qabto sida ugu dhaqsaa badan as soon as possible waa in dhulka faraan looga qaado haddii kala dekaxaysta haddii kale macalnaagaha dekaxaysta daantaa ku nool oo dhan iyo hablaha oo ka fura ragga qabadee